ogale birtishi adana wa kablale hi haye darod ismaal darod badare darod waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay xaflad lagu caleemaysaray gudoomiyaha haweenka beesha Absame ee degan ismaamulka Mandheera. Xafladda caleemaysarka ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka beelaha kale ee degan ismaamulka. Ugu horeen caleemaysarka Asli Bashir, gudoomiyaha haweenka beesha Absame ee ismaamulka Mandheera, ayaa u dhacay sidan. Waxaa sidoo kale Asli lagu soo dhaweeyay buraan soo jiray oo hortay Asli ay u soo baxdaa ee xilka lagu dhiibay way hilaaf ku soo baxdaa kursiga lagu dhiibay Ilaahay ha ku laa xifdiyo ammaan badale ammaan taada waan jeclahay ee halayla qaad qaada ammaan teeda qaaliga dowladda sharafta leh ammaan baanu marinaya salaamu calaykum kulligii sidee tihiin soomaaliyo idin salaam baanu dhiibaya. Haweenka beelaha kale ee degan ismaamulka Mandheera ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee haweenka beesha ogaadeen ee degan Mandheera. Dad maanta oo maalmeenaan dhilaan dhufte oo maanta oo yacni oo dad loo sheegi kar maaha. Markii dadkii horta waa sidaan u qaadnay waa tol jira waaye, waa dad wadani waaye, dad oo aminka meel kale ka imaad maaha, waa dadkii Mandheera ku dhashay. Markii tolkii asagay waa qaadnay mana la qaadeen. Waxaa tihiin wadani dad maanta la diibi kara ma tihiin insha allahu tacaala. Waan isla shaqaynaynaa insha allahu. Gabadha soo bixiseen waa caleemaysaraynaa, waa ogolnahay, waana la shaqaynaynaa, waxay garanaynana waa baraynaa insha allahu tacaala. Ayadana waxaan rabnaa inay gabar fiican oo tolka hogaamiso oo dadka la tashato oo dadka la socoto ayaan inay noqotaan rabnaa iyadana cedadaasha. Gabartaan waxaan u sheegaynaa annaga qabiil dare cabdaanahana nin walba jidibkii saan bashaaleeni ku soo baxsaday ayay magaalada u degan tahay. Qabiil ogaadeen laanta gabdhahood waa gabdho wada baari ah oo wada orod ku jiri oo guri way kaadeen adaaqood gabdhaha maanta soo baxaan annaga waa idin la qaanay gacanaanin ku siinay. Gabadhan aan soo dhaweynay oo maanta noo dhiibteen waan ka jiibnay. Gabadh sharaf leh oo ciz leh oo diinta taqaano sunnada nabiga ku dhaqat allaha ka dhigo horta oo dadkeeda diinteeda taqaano dabeecadeeda wanaagsan tahay ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto insha allah. Waana idinka qaadnay, ma idinka wada qaadnay annaga daa madheera countina ugaasiintanaha waan ka qaadnay, ragii dumar waan ka qaadnay, waanan soo dhaweynay insha allahu tacaala. Tiina la shaqayso oo sirta qarisa ummadda kale ugaasiyada ka qayb noqoto inay noqoto ilaahay ka rajaynana insha allah. Ugaasina way qabaan, ayagana ugaasiin way tahay. Hadday nagu soo biirtay waxaan dhihi lahaa bahdan waa bah ogaadeen, waa bah weyn oo maanta aan garab ka dhigana oonta inaan garab ka dhigano oo inaan hore u socono hooyooyinka reer Mandheera. Inkasta ay maanta maga ay noogu taliyaan, annagna waan talinaa inaan garab qabsano sifa reer gabdhaha reer Mandheera county ay horumar u gaaraan oo qabyaalad aan ka baxno oon hal aan noqono. Aan rabnaa Mandheera inay lambowar moogi lambatu dhalki qabyaalad danba aan iskaqaadno. Ana hooyooyinka dugoodii ka socdo jeelleedii waa qabnaa. Maamada maanta way xanuunsanahay, eeddada ahayd oo jeelleedii noo ahayd way cajisantahay, gabaraa ka xanuunsan. Anigaa matalay, anay soo dirtay, anay dhahday meeshii aad saadinad ogaatiin waa rabaa. Marka hore, marka labaad cidda raaayday maanta ani si farxad leh, hataa hadalka masixi kar aad aan u faraxsanahay. Cid sheeko u baahan ma ahan, waa cid weyna badan, waa cid majority ah, waa cid qayb meel dheer nooga qoran. Gabadha ay la soo baxeen Asli Bashir Aadan, eeddaday Asli, aniga horta weliba cidda ra'yaydaan gabadhaas kaysatay mahad kale u celinaynaa raadigoodii haddaan nahay
مهلا ندي علينا دعاء ندي هاينا الله يهم بركة يا سود وين كان سود وين زين تلا كلا سود وين لينا ما دام عجبني نقد حيس إدلاين هذا النوك أنتين وأكون مهز الدين قير ما الله ينصيه أنا ناقد بودي أنا هاي أبقى دودي أبو هلا من عقل دلوقتي نا وبعدين وعلي أنا سود وهذا إدلاين نزل وسود وين لينا ما دام إدلاين هاي مرنا ذيك هذا ولا شيء نيتا أنا هو إدلاين إيش ماذا إذا كان مدت هاي وجال لي ذا مرنا دلك أقارير مرنا نك دوا يا ونو كنا إنسان إن شاء الله جال ذا إذا كنت أود إنسان إنسان أنا بوقع الله يو بيش السدة أما مريحان سدة وما سنتين وأنا يدسو عيدني وأنا يدسو عيدني وأنا قادنا مجيبتينا جلدي أصل بشير عادن سودو بالله نايمر كواد يمر لواد يمر صدعاد أصل بشير قدوميها لعلي مسارة اي هاوينكا بيش عبسامة اي مندرا ايا دان كيدو مهد عليسي هاوينكا بيش ايدا اي او غرطي اي نيهو غاميسو اي هاوينكا بيلها كالي اي كسو قيب غلي مناسبة ديدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وا أصل بشير اذن وحا اسو بحصدي او كرسيغان اي كينا جالي دي نمد اي داد كيغا بيش عبسامة اما بيش اوغادين aya isoo baxsaday oo kursigana keenay inaan ku matalo jaaliidnimada account-ga Mandera waxaan salaamayaa dhamaan mata sharafta ka soo qayb gashay sida beesha garra degoodiga murulaha koona tareebta reexaanka inta ka soo qayb galo dhanba inta ku salaamayaa kulli dadkeygu baa iskartay oo tashaday oo meel fariistay inaan kursigan aan ku mateli karo jaaliidnimada oo dadkay markii hore waxaan oo jaaliidheen baan waxaan u ahaa adeegto oo wixii dhiban iyo wixii kale iyo xaaladaha aan kala talin jiray oo aan dad israacsan ahayn markaas aan isku raacsanayn markii hore oo qof dadkeeda bartanka uga jirtaan aha dumarkii iyo dadkeenii ugaasiyadeen iyo odayaashayn wax garadkeen iyo culumadeen waxay isku raaceen in aan aniga aan jaaliidi u noqdo wayna soo baxsadeen ayagaana ay keenan kursigan waad ku mahadsantiin walaashay nunay jaaliidiga garre iyo gabdhaha la shaqeeyo dhamaan way salaamayeen maanta booska waxa ka maqan eedaday xabiibo jaaliidiga dagoodi waxa joogta eedaday muhubo ayadana saasan ku salaamayeen marxan waxa u joogay walaashay jawaahir ayadana oo kursiga ku mateleysay cid marxan way ku mahadsantahay kulli waxaan naga dhaxan doona wala shaqeel badan inaan wala shaqeyno dawladda county gaayni dawladda waan soo dhisnay waa dawladdayni waan garab taaganahay anaga waxaan nahay ogaadeen deegaamadiisa waa leeqaana oo Garis iyo Wajeer waaye ilaa ka meeshan waxa Ilaahay baana makansiyay dad baa ku dhashay ku barbaaray wax ku bartay marka dawladdi county ma Wajeer iyo county Garis maanta waxba nooma hayaan dawladda iyo dadkeena iyo dalkeenan aan maanta ku noolnahay ayaan wax ku nahay waxaan salaamayaa gafanaage maxamed aadan qaliif waxaan salaamayaa dr cali waxaan salaamayaa dhamaan inta madaxe kansalayaasha nominatiga kansala maayada imbiyaasha dhamaan waan salaamayaa Mandera county qaas ahaan waxaan aad u salaamayaa imbigi Mandera weyteen waan salaamayaa masha Allah marka walaalayaal waad mahadsantihiin waxaan balan qaadahayaa inaan gabdhihii jaaliidiyaasha hore igu horeeyay aan la shaqeeyo aan arrimaysay ku shaqeynayno kala aan ku shaqeeyo aan wanaag ka talino midnimada ka talino Mandera county dumarkeeda ay isku xirnaadaan tolkeegi absame ama ogaadeen oo isoo doortane aan mid ka dhigo oo u kala yahanin aan sida aan ugu balan qaaday inaan mideeyo oo isku xirnaano sidii inaan arinta ayadeed inaan ka dhabeeyo dhibaato iyo maxay ahayday inigu baa ay guud anigu ahay iniga kursiga ni keensateen iniga anigu ahay hadii iniga aad kor i qaadin oo ila shaqeysiin iniga baan gabadhiino wanaagsan nigu noqonaya hadii lugahaad igu dhagtiin horuma socon karo wala shaqeyn wanaagsan inay naga dhaxayso tolkeegi dadkeegi beeshi absame ayaan rabaa saasa iniga ku soo dhabaneysiin dawladdi aan ku noola jaaliidiyaasha hore igu horeeyay ayagana sidoo kale
ولا شقين وناك دبع وناكسن وحقبت إن أنك ولا شقينه حقوق أكاونت أن كلن هين أن هلنه هدان هاي بيش أبسمه أيان ربا وقدم بنتي حفلة علي مسار كايا لوسو حري برامبور كسابسان بيش وقادين وحا عيني كودا لا هايو كودي غانتين وغادين ويهيني ماهان ادو غارا شبادان أبسامينا كوهو مديوهو قالي وحا كوداي كبلا لحدارو هوديني ماهان للي ذكاري أبي عادا هادو غاليهن وعدوهو قيال الله عجبه عجاله وطريقا كرتا أجي ليدي وهي دبها دلوها هلي أصلي بشيره يا ماهان تدوهان هيا أصلي بشيره يا ماهان تدوها بسمالي